بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوحن بلاو انا مانتا غيبتيني كونت ريسباريشن كي ماركا ميد كليون باي نوها ريسا فيتر سينج ماركا هورويني وصور ديگان تمبرايشور كي بالاس كي ماركا مانتا وحن ديگان نا كونت ريسباريشن كي دينا بالار برشور كي بينكو فيكسين نا تيكين بالار برشور كي سالو قاليو ريسباريشن كو وامحي respiration definition ayuu sameeyno wa monitoring loo sameeynaayo involuntary process ka ah involuntary process ka waxaanu qana ku aan la maamuli kareen ay ku jiraan neefsashada marka inspiration kii la qaadinayay iyo expiration kii la soo saaray ama hawadii la qaadinayay iyo hawadii la soo saaray ay waxna oo ay la monitor kareenaya ama la eegaya inay wax ka sii yihiin iyo inay normal yihiin barbooska saxda ah ee inta badan loo eego waxa kamida markaynu soo khulaasayno in numberka respiration-ku uu ahaa numberkaas oo ahaa dadka allantiga 15-22 dadka badanaana way ku kala duwan yihiin age-ku si normal aynu u yar cadeyn doonaa marka muuqaal baynu ku yar cadeyn doonaa marka ciyaalku ka duwan yihiin oo infantisku ka duwan yihiin ciyaalku tusaale ahaan 20-30 weeyaan 30 wixii ka sareeya waa infantiska marka dadka waaweyn inta badan normalku wax la yiraahdo 12-17 buu ku meereystaa dumarka 20 ah oo 20 la gaarsiiya marka waxa muhiim ah inta normalki waa 12-17 waa intaas wa in la qaada qodobkeena labaad information ku saabsan rhythmiska iyo deftiska yani garaaca wadnuhu sidoo yani garaaca wadnaha ayaa lagu base gareeyay marka ilmaadeer runu waxay yihiin balaski oo marka la qaadayo balaskana walaalaysiya my respiration ka in la assess gareeyo response ka ama jawaabta patient's any related therapy or medication yani tusaale qofku wuxuu cunayaa iyo kale dawo dawada response-ki ay bixin lahayd ama haddii normal bixiso ama abnormal bixiso in la xiriiriyo tu kale uu kay loobayay aan ku sii darnay ee in loo assess gareeyo qofka ma wanaagsan yahay xaaladdiisa caafimaad mise ma wanaagsana aan waan ka sii socon doonaa procedure bin gali doonaa hadba sida loo sameeyo nu eegi doonaa markana waxaan eegi doonaa normally into iyo abnormal kiisa marka procedure ka wuxuu ku bilaabmayaa inaad dhammaan wada xidho aqallada ay dharka ku jirto close the door and use screen waxa isticmaalaysa screen-ka ma aha screen-ki muraayad iyo wixii weeyaan waa wax yani go'yo lagu taagay markaas intii go aad ku qarinayso qofka privacy-giisa uu ilaalinayso kalena waa make position comfortable yani waxaad u sameynaysaa qofkan beeshinka ah fadhi uu ku raaxaysan karo tusaale ahaan inaad qofka u jiifiso madaxa u soo yar taagto xagal 45-60 degree ah gaa soo yar fariisiiso muuqaalkan baa in yar inagu tusaya sida qofka loo fariisiinayo sida qodobkeena saddexaad inaad diyaar garowdo preparing con respiration-ka inaad u diyaar garowdo inaad yacni tiriso respiration-ka marka gacantaada finger-kaaga waxaad ku haynaysaa maxay clinic plus plus kaad ku ayaad la qabanaysaa si qofkani maxay aad ula yani aad uga jeediso tusaale ahaan qofku si waxay rabaa ay isdiiriyo jira dadku inay isyaal yeelaan tusaale ahaan qofku inaad la socoto arkaya waxaad markaad ku tiraahdo waxaan qaadayaa balaskaaga ama uu kaa jeesanayaa si normal uu neefsanaya ama uu baahdaynaya yacni uu soo neefsanaya ama neefta uu qaadanaya laakiin haddaad ku tiraahdo waxaan qaadanayaa waxaan kaa cabirayaa neefta qofku wuxuu laga yaabaa inuu wax ku yar tartaro kalahay wax ku yar tartaro ama uu wax ka dhimo ama uu accuracy aad u heli waado ee resultiya yacni wax lagu kalsoonaado marka waxaad odhanaysaa waxaan kaa qaadaya balaska deedna balaska raacinaysa markaad balaska qaadaysoba raaciba respiration-ka adigoo halkan ka tirinaya halkana ka tiri di waa haddii laakiin experta yani waxaan aad ku tahay khibrad badan aad haysato dhowr patient kusoo sameysay ama dhowr bukaan con respiration-ka aad bilaabaysaa marka waxaad observers ku sameynaysaa inta ay kacayso
iyo inta degayso laftiisa lafta qofka waliba adigo u tirinaya one inspiration iyo one expiration. Marka labaadna waxaad tirinaysaa con respiration from one full minutes baad tirinaysaa. Laakiin haddii tusaale ahaan waxa jira xaalad intaa laga reebo oo haa in qofka haddii aad one full minutes aad qabanayso 15 second haddaad tiriso aad 4 ku dhufato ama 30 seconds haddaad tiriso oo aad 2 ku dhufato, taas waa ku banaanta, waa wax ku banaan. Tusaale ahaan waxaad tirinaysay ilaa waxaad mirinaysay 4 baad mirinaysay een 15 second kan, marka 4 umbad ku dhufansaa inta ku soo baxdo un weeye. Marka taasna waa isticmaali kartaa. Tusaale ahaan taad full minutes inta tirin lahayd baad 15 second tirinaysaa. Second marka tiriso aad marayso saacad inta, laakiin waxaad u baahantay marka hore watch saacad baad iskaga baahantay kilometigaaga ku jiraan inaad qofka exam gareyso, yani guntiisa dheebti red miskiisa garaaciisa yani dhawaaqyadiisa kasoo baxa special experience wejigiisa qofka yani siduu yahay xaaladiisa zenosiska qofka in oxygen-tu ay ka yar tahay kaf inuu qofku qufac leeyahay amovate exercise yani inay waxaas oo dhan waxay inoo muujinaya zenosis taanu inoo muujinaya qofku inuu lack of oxygen yahay. Qofku waxaad ka arkaa zenosis marka aragto inaad cagaha ama gacmaha meelahan aad blue ku aragto oo qofku idee zenosis markuu yeesho qofka tusaale cagihiisa oo kale ayaa cadaan, haduu ciyaar yahay cagihiisa oo kale ayaa xubihiisa oo kale ayaa gacmihiisa oo kale ayaa waxaas oo dhan ayaa deegaysa, waayo waxa waxaad ku qaadansan qofka oxygen fiican qaadanayo. Way noo sii socotaa marka waad bedelaysaa replace berlinesiska iska bedelaysaa marka tiriso heshani tijadii ayaad bedelaysaa. Marka sideedii caadiga ahayd qofka ku celinaysaa waxaad record garanaysaa readka aad ahayd marka heshay ee kilinetka ka heshay adigoo chatki iyo sign chartski samaynaya. Marka hejigan hagaaji uu marka dambana dee meeshii wixii aad isticmaasho kala haya wax badan ma isticmaalisid, laakiin hejigaaga inaad isticmaasho tusaale ahaan inaad gacmaha marato kala haya adigu aad nimanto haddaad wax isticmaashay ood u baahatay waxaadna waad hagaajinaysaa. Report garee irregular findings waxyaabaha aan caadiga ahayn inaad heshay senior staffkaaga adla hadlaysa hebelow dee maanta in yar baa kusoo korodhay xaajiyadii ama xaajigii, marka waxaan doonayaa inaan arrinkaa inaad ogaato waa sax marka waad saxsantay. Laakiin haddaad qariso qofka beeshinka adigaa dilay qofka beeshinka adigaa xaaladda xunahay u qariyey, marka waxaa waajib ah inaad qofka zinyeerka isdaafkaaga aad sameyso. Waxa muhiima in wax lagula ogaado dadkeen badankeen waxay iska jecel yihiin inay keligood wax maamulaan ama keligood ogaadaan, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo sharing inaad sameyso, wixii tiraahdo warun xaaladda maa soo kordhay inaad si jamac ah aad u wada shaqaysaan. Soomaalidana teori jirtay iskaashato ma kufto, marka wixii si wanaagsan baad ugu guuleysanaysaa. Waxaanu gelaynaa wax la yidhaahdo mashuurin blood pressure in la cabiro maxay cadaadiska dhiigga definition kala waxa weeyaan waa monitoring blood pressure in la cabiro cadaadiska dhiigga iyadoo la isticmaalayo palpitation macnaa iyo waxa la yidhaahdo maxay isvio monometer waa qalab inta badan la isticmaalo, laakiin qaybo badan buu leeyahay digital buu leeyahay mercury buu leeyahay ma saddex qaybood meelaha digital iyo mercury baan ka xasuustaa, laakiin saddex qaybood buu leeyahay. Laakiin labada qaybood ee aan isticmaalun baan xasuustaa waa mercury iyo digitalka inta badan anagu kuma kalsoonaano laakiin mercury baan aad baan ugu fiicanay iyo mid la yidhaahdo manometer isaga la yidhaahdo oo kii saddexaad aan xasuustay, kaa kalena waa kan saacada midna waa mercury waxaad arkaysaa lidiro baa ku tilmaamaya. Anyway aan kasoo socono baar boyska uu leeyahay waa inaan baseline helnaa data for diagnosis treatment in qofka diagnose aan uu sameyno iyo treatment labada inaan helno ayaynu sameynaynaa. Soan qofka inaan ku ogeyno habitation lahaa baynu cabirnay waxaanu aragnay isagu xaaladiisa intay normalka ahayd 120-180 inuu ka kor kacsan yahay. Qofkii markaa waxa waajib ah inuu qofka dhakhtar caafimaad dhakhtar wadnaha dhakhtar hypertension ka qaabilsan wixii inuu dirno,
marka waan ku go'aan qaadanaa diagnosis weyn soo marka dambe treatment iga waxaanu sameynaa maxay dhakhtarka kale hadii aan aqoon inagu lahayn.